بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا طيبا مباركا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. سؤالشن أي نسوي ديان دد بدن أو كحدن حارون تيسكو دوين تقرآنك وحي نوي ديان سؤال قريب أو كسابسن بيتك حديث شرالة وحي أركان أما أدركتا بيت قرمي أما ميت شابن أو لغو هريالة كدينكا كوريغا أما عتبدا لغو شبيهي ما حايدا ينتو سيني سابي ليهين أرين تاسيوين أرقاق حكيليسا هادية شرالة تدكنوي أرقاق حكيليسا ما حايبا لولتشيدا إنتانا سؤالشك جوابين كهر وحن وباهن هاي إن أنا دين فهم سينو مركا داركتيد الباب كاقا هرتيسا أو لغو شبيهي باد أما باد لدغي كل كوغو هرريسا داركتيد وإن أنا دكو دقدقين إن أنا تسوليسيد أما عاد محاي تولي فرهاق وودوا دانا واتابتيد مركا داركتيد dib ugu noqo gurigaaga kadibna waxaad akhristaa ducooyinka lagu dhufay isqaato ee taxassunaadka loo yaqaano dhamaan ehelkana u niyood inaad u nabadiina xidid ducooyinkaasna aad akhristid adigoo oranaya a'uudhu bi kalimaati illahi taamati min sharri ma khalaq a'uudhu bi kalimaati illahi taamati min sharri ma khalaq oo ku celcelinaya kadibna waxa doonaysa insha Allah ta'ala biyo ayaa doonan doonta kadibna waxaad sameyn doonta ashar baad ku tufaysaa waxaad ku tufi doonta 7 faatixo iyo hal aayad kursi iyo 7 qul huwalle may 3 qul huwalle iyo 3 qul a'udhu birabbil falaq iyo 3 qul a'udhu birabbin nas kadibna waxa doonan doonta khal ama milix bar ka mid ah 10 kibaad ku dari kadibna meeshii baad ku suulinaysaa waxan lagu daadshay adiga oranaya bismillaahi alladhi laa yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i huwa as-samii'ul 'aliim adigu akhrinaya ducadaas bismillaahi alladhi laa yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i as-samii'ul 'aliim inay caruurtu ka dul talaabsato ama aad ka dul talaabsatid ka taxadar ama qof faamiliga ka mid ah inuu ka talaabsado ka taxadar 10 ka markaad ku suulisid meeshaasi way baaba'day wixii loola jeedayna way suuleen intaas waa hordhac hadaba ujeedada loola soo dhigay ee loola jeeda waa maxay jawaabtu waxay noqonaysaa beedku waxa weeyaan waxyaabaha ay adeegsadaan saxaradu waxaanay u adeegsadaan khaasatan gaar ahaan in ay ku kala kaxeeyaan laba lamaanaha ay ku kala kaxeeyaan ayagoo isnacsiinaya sawjada iyo sawjkeeda kala kaxayn markaasaas bay sameeyaan hadii jeeraale ama ay ku daadshaan kadinka yactabada ama ay ku jabiyaan waxay ula jeedaan litahjiir inay ku kala jahaajiraan ay ku kala yaacaan reerkaas ama cidda meeshaa degan ama ay ku kala guuraan sidoo kale hadii jaraale waxay u soo dhigaan litamriidna waa la yidhi inay dadkaasi bukoodaan oo ay xanuunsadaan oo xanuunkoodu uu maxay tahay loo caalwaayo ama waxay u soo dhigaan تعطيل إن دتك سنغلان دت بلا عمله أو حرحرن أو آخرك حرحرن أو عملك حرحرن أو يعني جاء دت عادلين بلا عمله
ama waxay u sameeyaan ay ujeedada ay u soo dhigaan waxay ka mid tahay iflaas, in qofkaas hadduu yahay qof maalqabeen ah oo taajir ah in lagu kiciyo, iflaas lagu sameeyo, ama in laysku nacsiyo laba shuraako ah ama laba reer lagu kala furo. Siday doontaba ha ahaato, waa inaad niyeysnaataa marka hore in Ilaahay mooyaane cid kale subxaanahu watacaala uu wax ku yeeli kartaasan jirin, asagana wax soo barbar mari kara inaanay jirin ilaa wuxuu Alle ku qadaray mooyaane. Iimaankaagana waa inuu noqdaa iimaan sarreeya oo aan licliicaynin. Kadibna waxaa ku dadaali doontaan in aad gurigaas lagu akhriyo ruqyada sharciga ah insha allahu tacaala. Suwarka lagu akhrinayana waxaa ka mid ah sidan sheegnay suuratu lbaqara, waxaa ka mid ah suuratu sajda, suuratu yaasiin, suuratu lwasaafaat ama saafaat, iyo macawidateynka insha allahu tacaala. 7 jeer mid walba fatixada iyo maxaa lagu akhrinayo iyo macawidateynka oo 3 jeerna lagu akhrinayo insha allahu. Mar walba sidaas baa loogu rusheynayaa, kadibna insha allahu biidhni illahi tacaala wax wuxuu idinku yeeli karaa ama cid wax ku yeeli karaa ma jiro. Wuxuu noqonaysaa arrin fashil maybuu noqonaysaa oo aan waxba saameyn yeelanaynin, marka Ilaahayna la tala saarto insha allahu tacaala. Intaas baynu ku soo gabagabaynaynaa darsigeenna. Ciddii su-aal qabta doonaysa in loo jawaabo, hadii jeeraale rabta in baabka ruqyada sharciga wax ka ogaato insha allahu tacaala, su-aashooda waanu noo soo diraan. Wasali llahuma wasalam wabaraka cala nabiyina maxamed sa slam.